ومالنتي ugu dambeysay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye u lahaa ololaha doorashada musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Togdheer uga kala sharaxan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Cabdullaahi Saalax Cali oo sharaxan golaha wakiilada iyo sidoo kale Aadan Maxamed Xuseen Dirir oo sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer waxaana taageerayaasha socodka ku tagen xarunta khayriyada weyn ee magaalada Burco halkaas oo xisbiga talada dalka ayaa kulmiye maalintii soo ololaha ay uga socotay taageerayaasha iyo musharax oo socodka ku soo maray wadooyinka Galbawlaha ee gobolka Togdheer ayaa waxay labada musharax kula hadlay taageerayaasha xarunta loo astay inay kala hadlaan halkaas ay musharaxiintu taageerayaashooda kaga codsadeen in maalinta 23 bisha May ay codkooda isla garab taagaan si ay wax caqabad ugu qabtaan iyaguna waxaynu doonaynaa baarlamaanka Soomaaliland shirkadaha Soomaaliland inuu xisbiga kulmiye ka soo baxay inuu doonaynaa maayarka magaalada Hargeysa iyo maayarka magaalada Burco iyo maayarada Soomaaliland ee degmooyinka ah inay kulmiye ka soo baxaa baynu doonaynaa anagoo ha deegaanka degmada Burcaan u sharaxanahay inaa farteeda siisaan inaa codka ay siisaan waxaan idiin ballan qaadayaa inaa ka shaqeeyaan idiin ballan qaadayaa hadday qashin tahay hadday wadooyin tahay hadday fayadhowr tahay hadday dib u habeyn tahay hadday kor u qaadis tahay hadday dib u la beero tahay hadday tagka shaqashi ku buuxlayay tahay calaamadeedu waa tahay calaamadeedu waa kama waa 200 iyo 100 waa 200 iyo 100 musharax Cabdullaahi Cabdullaahi Saalax Caliga waa mootana xisbiga kulmiye iyo kuweena gaarkaaba taageerada maanta aa muujiseen iyo xuduuddu waa mid aad iyo aad iyo aad miisaan u leh waxaanu rajaynaynaa waa la tartamayaa waqti yar oo 7 saacadood baynu ahay istaanbay aynu ahaana 7 saacadood ballanqaadka iyagu waxa weeye haddii aanu meesha tagno hawlahada lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group